السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaynu barnaamijkeenan wax kaga eegi doonaa xeeldheeri iyo aqoontii hore Soomaalida. waxaanaynu maanta idin haynaa sheeko cajiib oo ku saabsan dhaqankii hore Soomaalida iyo suudka iyo xariirta iyo aftaamada Soomaalida. waxaanaynu barnaamijkeenan kaga sheekay doonaa ninkii ugu runta badnaa Soomaalida iyo sidii uu uga gudbay imtixaankii iyo caqabadihii kaga yimid bulshadiisa uguna guuleystay noqdayna ninka ugu run badan Soomaali oo dhan. channelkan hadduu kugu cusub yahay fadlan subscribe ta saar kambalelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kasta oo cusub. waxaa la wariyay sabaano hore oo lana sheegay nin la oran jiray Gambool oo u dhashay gobolada Puntland in loo qabsaday Makhraati. ninka waxa la yiri waxa uu ahaa ninka Soomaali ugu run badan. Soomaaliduna waa dad yaab leh. waxa ay isugu tageen si ay u cadeeyaan runta looga marag furay ninka iyo warka runta waxa ka jira. dad badanna way ku qanci waayeen waxaana yiraahdeen aynu xujayno si ay u hubsano inuu yahay ninka Soomaali ugu run badan iyo in kale. meel Puntland kamid ah ayaa waqti gaar ah loo ballamay si runtiisa loo cadeeyo. maalmaha kamid ah goob ku haboon ujeedada ayaa lagu shiday dab ooga. dusuud waaweyna waa la dhigay. dibi goolana waa lagu xiray. goobta uu abaabulku ka dhacaya waa goob uu Gambool caado u leeyahay inuu soo maro marka uu subaxii gurigiisa ka yimaado. Gambool oo waqti la og yahay inuu soo baxayo ayaa meeshii soo maray. Gambool waqti la isla og yahay ayuu meeshii soo maray. waxa uu arkay dibiga meesha ku xiran iyo dabka ka shidan iyo dadka tuban ee midiyaha lisanaya. waxa uu isha ku dhuftay abaabulka meesha ka jira waana uu soo dhaafay. maxaa xigi doona? meeshii lagu tashaday in runtiisa lagu bogdooxo laguna xaqiijiyo ayaa uu isi soo taagay. kulankii ayaa uu salaamay waana laga celiyay salaantii. waxa lagu casuumay fadhiga waana la soo fariisiyay. markii uu si fiican salka dhulka u dhigay ayaa su'aal loola kacay Gambool. waxa la su'aalay halka uu ka yimid. waxa loo raacay sidka uu soo maray. waxaanay ku sii dareen waxaanu maqalnay in aan la bari ka jiro barta aan soo martay bal ka waran. Gambool waxa uu hadalkiisii ku soo koobay meesha aad sheegaysaan ee aan soo maray dibi waa xidhnaa dabna waa shidhnaa dadna waa tubnaa. Gambool tubtii lagu yaqaan ayaa u maray. runtii looga bartayna waa uu ku jawaabay. malaha ninka ama qofka isagu aan ahayn Gambool waxa uu oran lahaa meesha la bari ayaa ka jira sida loo abaabulay iyo dhaliyaha dabka saaran iyo midiyaha la lisanayo.